بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وحن داود يال سو دوادا علي عمر ايان هاي ورئيسي غارة ورئيسي غان وحن حق بدن كجيه لدونتانا ما نكاقادي دوننا وزير كوزارة دا لان يرادا يسبورتيغا حليبان محمد بر محمود وقف عين كيه وزيركا سياسة دا هلقوكا صوب اللابي محوق وي ميد وزارة دو وزيركا انتان اوغاني وقفكا اوغود دا ديار اي صومري وزارة دان وزير حليبان محمد فرحاد بينوت هاي سو دوو بسم الله الرحمن الرحيم أهلاً ومحسنتين شبالة تي في وأنا كله وحكاك ورئيسياً قد قلينا انتان سيبوت حربنا حق إن نكهل نو شخصي يدا حلما نوزير محمد بره وخوف نوع إياه حبر الشراء بربار انت بسم الله إن حلما محمد بره أما محمد بره وحواي مركو هوري وخوف دلني رضا kooda la tii kuna barbaartay gobolka Banaadir sidoo kale waa xawan dhigi kara waa qof oo qorax joog ah ama dadka localka ah ee aanan ka imaanin qorbaha aan ka iman sida la dhawaaydaanba dawladda sanadkan waqtigan waxay u badan tahay dawlad oo local ah waxaan ka mid ah dadkaas localka waxaan ku barbaraa waxbarashadeeda heer إلا iyo dugsiga sare aan ku qaatay ee magaalada Muqdisho ee waxbarashada jaamacadda waxaan ku qaatay wadamada dariska East Africa ee gaar ahaan magaalada Uganda wadanka Uganda magaalada Kampala Wasiir Maxamed siyaasadda ku kasoo galay ayadana su'aal kale aad u fiican siyaasadda markii la dhaho sidii horta aan iskaanin iska dhalinyaro ah oo business iskaaga lahaa ama waxaan ahaan dhigi karaa from business to political siyaasaduna kulli waxaan ku soo biiray ama sanadkan muddadan hadda ama sanadkiina soo dhaafay waxaan isku dayay ama aan soo raadiyay xildhibaan federaal inaan ka mid noqdo xildhibaanada nasiib wanaag waxaan nasiib u yeeshay ama reerkaygu ay mataqaan fursad ii siiyeen inaan ku matalo golaha shacabka markaan fursadaas helay kadibna waxa ii sii fududaatay ama iyaduna ii mataqaanaa fursad aan u yeeshay inaan hogaamiyo wasaaraddan ee maanta ay tahay wasaarad aad u weyn oo dhalinyarada Soomaaliyeed ka turjumaysa. Wasiir Maxamed waa nin dhalinyaro ah waxbarashadii dugsiga hoose dhexe sare xamar ku qaatay Uganda jaamacadda ku soo qaatay ganacsatada dhalinyarada Soomaaliyeed Muqdisho ku dhaqan qayb ka ahaa siyaasadda tallaabadii ugu horreysayna xildhibaan iyo wasiir hele ma sahlana say ku suurta gashay wallaahi waxay ku suur gashay wax kale ismaliha aniga kulley dadaal un iyo waqti aan ku bixiyay dadaal iyo isku day muxaawaleen juhdi aan ku bixiyay inaan maxay toolay soo raadiyo fursad markaan arkay in maxay toolay ay tahay amaan ogaadayba doorkan inaan laga gaabi karin ama matalaadu dhaftay reeruhu u baahan yihiin inay yihiin tan dhalinyarada ama energyga ugu badan dadka haya marka ay ayaga yihiin taasaa markii igu dhiirigelisay inaan aniguna aan ku dhiirado inaan raadsado kursiga beesheeda saasaanan ay igu noqotay inaan soo raadsado sida ay ku soo walaan waxaan dhihi karaa aniga laba arrin un baan is dhihi karaa mid waa midee ka warqab iyo xiriir hoose aan lahaa reerka aan ku matalayo kursiga iyo sida kalena anigu xiriir fiican la lahaa na dadku markaas administration iska ama maamulka joogay intaas aan iskaashadeen waxay igu soo ragashay inaan dadaalkii iyo wixii aan ku soo hamiyay inuu ilaahay fal sidoo kale waxa ayadana muhiim aan ma taqaan la ilaabi karin calafku iyo qadartu ebe oo waxa ugu muhiimsan asaaska ah wax fududay inay ayadu tahay saasana aaminsanaan madaxa wasiirnimada halka ay dhigo magacaabid laakiin xildhibaannimada waliba teeramka ugu dambeeyay aad ay u adkayd waa in qofka waxaa la lahaa dowladda dhexe tiimkii madaxweyne farmaajo waa inuu qofka wataa ama madaxweynaha maamul goboleedkaas shaqsigaas waa inuu raalli ka yahay wataa laakiin qof doorasho rasmi ah aaday u yarayd wasiir Maxamed Barre ma filla Soomaaliya iyo farmaajo ayuu garab ka helay mise madaxweynaha maamul goboleedka anuu waxaan aaminsanahay intuba waa suuragal waana waxbay ka jiri kareen ama inteeda badan inay saas wax ku ahaayeen haddana way jirtay dad farako tiris ah ama nambaro yara oo reerahooda matalaadooda toos ee reerkooda u keensadeen
maamulka meesha joogan ay kala xajoodeen reerkooda in ay mataqaana ama tiimkan dhalinyarada annagana mataleyso ku tartamayso wax noocaas ah. Anu marka kolay inta laga warqabo ama dadku ay taqaana bulshaduba aan ay ka dhareegsan tahay ma ahayn qof ku xirnaa mataqaana siyaasadii hore ama mid xarun dhexe iyo mid heerba. Aniga waxaan ahaa keliya nin dhalinyara oo mataqaana soo juhdi geliyey dadkiisa iyo dalkiisa wax usoo bartay fikrada ganacsi lahaa oo ganacsi isku shaqaysanayay. Waxaan aaminsanaa markaa inaan waxu haddii aad reerkaagu iyo meesha bounty koowaad aad isfahan ka haysato, waxaan aaminsanaa jaalanjiga kale meelaha kalena inay xoogaa yara fududaa kartay. Haddana sideeduna ma ahayn anigu dadka ama siyaasadaha mataqaana extremistiga ma ku ahaa marba qolo meel xagjir ku ahaa maan ahayn. Anigu waxaan iska ahaa qof oo business to political aan iska ahaa. Marka maadaama aan xaggaas ka caagana ay wax igu suuragashay in ii fududaatowaa wax fiican. Wamaadsan tahay wasiir maxamed. Xildhibaanimadii kadib madaxweyne xasan dib usoo laabtay ra-iisul wasaare xamse wasiirada kasoo muuqatay baaridan sameynay wasaaraddan qofkii ugu da'deeraa soo mara magaca ay wadatana waa kii dhalinyarada iyo ciyaaraha ama sportiska. Maxay kaaga dhigan tahay in booskaas lagu magacaa wasiir maxamed? Wallaahi waxa waaye waxay iga dhigan tahay wax aada fursad aada u qiimo weyn. Runtiina aan aada uga mahadcelinayo madaxda sare ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran mudane ra-iisul wasaare xamse cabdi bare, maadaama aan isleeyahay waxay ii fursad siiyeen inaan hogaamiyo wasaarad aniguba aan mataqaanaa ka mid ahay dadka wasaaraddaas tirsanayo amaba ka tirsanba. Runtiina waxay iga dhigneyd wax kale maahane maadaamaan ahay qof dhalinyara fahmi karo baahida dhalinyarada ama aniguba aan iska soo qaaday waxa aan rabi lahaa aan gara karo, saasay iga dhigneyd inaan fursad u helo. Wayna ku mahadsan yihiin madaxda sare. Waa hagaag si kooban wasiir maxamed wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha sharaxaad kooban oo waxa ay qabata haddaad naga siiso. Runtii wasaaraddani dhalinyarada ciyaaraha marka la fiiriyo ama sidaan anigu aaminsanahay wasaarad aada u weyn, waxaan aaminsannahay inay tahay wasaaradda koowaad ee wasaaradaha dalka, sababtoo ah wasaaradda keliya ay tirsanayso ama ay ka sugayso serviceka ama in u khidmayso population isgaarayo 57% ee bulshada Soomaaliyeed. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa 57% bulshada Soomaaliyeed waa dad dhalinyaro ah. Marka wasaarad intaasi in la-eg ay tirsanaysana, waxaan aaminsanahay wasaaradda aada u weyn. Wasaaraduna sida saxda markii la qeexo waxyaalaha aan isleeyahay ama ila tahay waxa waaye in wasaaraddanu 75% population iska intaas la-eg numberka ah sugeysa ama tirsanayso inay jihayso ama jihaynta dhalinyarada dhalinyaradu ay u qareemayso sida saxda ah ama advocate u noqoto, gaar ahaan laba garab waaweyn wasaaradda leedahay, garabka dhalinyarada iyo garabka sportska. Wasaaraddu ay ku tirsantahay oo la yidhaahdo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ama sportska, marka labadaas garab waa labada garab ee ugu weyn ee bulshadu u abuuri karta isdhexgal iyo isku keenis u abuuri karta. Marka waxaan aaminsanahay wasaaraddu inay fursad weyn ama position weyn oga jirto kaalin dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan shacabka 57% ee dhalinyaradu ka ah. Waa hagaag wasiir wasaaradda waxaa ka horreeya wasiiro wasaaraddan kusoo shaqeeyey, ma jireen wax caqabada aad uga timid wasaaradda oo aad isleedahay caqabadahan waxay jireen xilligii ka horreeyey? Markaad timid caqabado ku hor yaallay oo xilligii ka horreeyey dhaca ma jireen? Runtii meel markaad timaado ama administration uu kaaga horreeyey, dabcan adigu ama qof walba wuxuu wataa administration-kiisa u gaarka ama fikraddiisa u gaarka ah. Waa laga yaabaa inay jiraan ama inteeda badan waxyaalaad isleedahay waxaan amay ku fiicnaan lahayd sidaan amay ay ku dhaami lahayd. Marka way iska jiri kareen waxyaala iska caqabada oo iska technicalis ah, laakiin waxaan aaminsanaa insha allah istaraatiijiyadda iyo dadaalka aan rabno inaan juhdi ku bixino wasaaraddan inay noqoto wasaaraddii sida saxda ahayd iyo waddada saxda ay mataqaana ku taagneyd inay ku laabato ama ummadda ay u shaqeynaysay si sax inay u jihayso dhalinyarada ahaa, waxaan aaminsanahay in caqabadaas aan ka gudbi doono. Insha allah waqti dhowna waxaan rajeynaynaa
وزارة ما تقانا معنا له إني ما حيث وكسوه مقطع أن خندنتنا هرمودك وزارة ده إن شاء الله. وزير محمد بروح وهنين دلني رأى وحكم برتي ذلك جوجا بنان كان كجوجا السياسة ده جناع سجى يروح برشة دي كجري. كروا حكى جم مقنا وزارة دلني ربكم مجاوبن يوزير جوجا. مجرين جابس مركع بنان كجوجت وزير محمد كوم مقنا وصلهاي وزارة دلني ربكم مجاوبن تهاي. هل كان هل كان ضد ليلة كجرا هدي له صح لها بنانك مركز جوكتات سلاحين هدا فرصة أدوها شيء كرسي قاعد كفر يسطاي وهدا كون مو قناعي وحكا قبشي ذينا يكون فوضة فندي ووحيا لها عن إسلاحي هاي وزارة داني فرصة أصوح شيء أما عن إيه مدى وكتاها ما إينا عن أنيقو هجامي وزارة عن باحيدي ذا عن غرا كري أما عن أغا مركز بنانك تاقنا سي إسبيشالي عن إسفول لها وراي ده وزارة دان حدامر أن فرصة أهلي لحي وحسامة كده ويجران رنتي وحيالة بدن ومركان دي بده جوي أما عن برانكا كأيجي إلا مغذي إن سيدا مركاسي وحكو السعودة سيكا بدلان حدي لو قبلها فرصة وعور من الهيد لان يرادة انتاس عن إسلاي عنيقو رنتي إنان محايتو لي عن فرصة أهلو وحان كان إمادو أيضا عن إسلاي حي إن شاء الله واحد حالين دونتا وحان إسلاي حي وحي آت شالي برانكا تكو أركيسي أدوانا إنت كرانكايا إنا كل ماشى وحكا حاجة جيسا مكالا قاجيسو ولو أني سليهين بقول كيوا بقول وحي إيوه دو موغدو وواد قوان كرتالكي وحان أمسانا إن شاء الله نكو دادالا إنتو إلهينا كرسيو أما دادال كينا إجوه ديجينا أنكو بحندونا مددا أن وقتك جوه أما حكومة دادان قران إلي سانتاي إنا إن شاء الله أن بحندونا كالميه أن وأركي إني قابس أحايا وزير محمد وزير كمركلا دونانا كان بينك قالك الكف اللذا إذا الزراء ما دحوينا أدب وبدنية دونست وزير كأدب أنتي ما وزارة عيارها بلن يرد عيارها ما أدي قصير جونية أدرت مس وزارة وبر هذه السنة نصيب كه جنات وح مثلا عن قرطة وح كم دها بلن يردو أما ضد ك حلبانة أما سياسيين تجودهان إيه هذهنا فرصة لها إنه سيدات جرى كرتنا إن سومالي حكومة سنتها يخيب أما أود أما أفر ربيع الشنة هاد بس إذا لو خيبي أما شن بيلوت أنا وين مركب حان كم يدها دات كا إن رهادينا أي فرصة لها غير كود إليه إن أما إن قاس أهان إن غير كود أنا أنكر دش أما جفده سنة هاي إن رهاديو ما تخانا دات كا أي فرصة ولا إحد إني رهاد سدان وحان سيقود أنه أرهديني وزارة دها وأرمها بلشادة ما داما عن حوغا هالكاسان إسلاحا وكوفي عانتا إسبيشالي واجعلا ونيديد وإهيد إنان حلو وزارة داني لان يرادا إيو سبورتسكا حدانا وحان أميسانا حي وحي كوتميد كولامو لاتشي أوسامينا رجارة وايد أدن بيسي مركي إنتانا لديسين كور ولكول ما يقايبها كالدواني بلشادة especially marka uu la kulmay dhalinyaradoona waxyaalihii uu sida qaas kooda soo balan qaaday waxa ay ka codsadeen ayaguna in wasaaradda markaan loo keeno qof dhalinyaro ah fahmi kara baahidooda ay arintaas aydan uu balan qaaday sidaas la mid ah madaxweynaha sida fahmi kartaba markii la doortay 15 May markii uu horeeyso xafiiska galay qolada ugu horeeyse uu qaabilay ama uu la kulmay waxa ay ahayd dhalinyarada Soomaaliyeed أيونا إسلا سيدي إنتي كعوسين إن لم يدري وزارة أسأل مدحونا إكسو بلاوين إني كعوس صدان إيرادان مدحونا حاربنا توكدان إنو لوهي لوزارة دلم يرى عيارة قفنا لير إنو لسيب مركوحا إسلاي هاي فكرة دي كتمد مدحونا إيو تيري وزارة أو لن يرد إيو كبوريين إنتاسو إسبهيستي إي مدحونا الرزارة مركيا تشتين كدمنا إني وأركين ما دامان لي أحا نينكا وقدا دي راي داتكي فرات سيدي وزيرة إن ساس عن كوحلانا بسنة وياك وشرحات في عنو أما سنت هاي أنت صورنا إسكو صور ضدوب ما جي لني رضا عياري هاد ولا تا فرصة لني رضا أي أهلان إن أي كل كل ما حبتك السيان باهيو ذكو قد بيان أنت حدا أنت إيجار سي سنت هاي مسة سياسة دمر كلا جلو حلو حين دافتا أنت سياسي أنت لني رضا كلانا دي بدل غور ريبا هاي وزير رندانا تاسوا كدوانا ومحيطوا لي شلي أنا مركان بنان كتاعنا باهدا أن دري معي أما سيدا أن أجعلا إن أن ماشاء عد كي قالوا مقلوا عد كي قال يوم مقلوا تصالة وزارة دنيارة عيارها إن مر أن وزير كان لكل مفرين تدا جارسين كرسيدا أن أجعلا أي أن دري معي باهدا سيجد حقوقه سمركان مجرين وي أنكو حركة إن الباب هذا
runtii sida ka arki karteena ama maalmihii la soo dhaafay isbuucyada la soo dhaafay waxaan wadayba especially si qaas ah kulamo wada tashay aan la sameeyay dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan dhalinyarada gobolka Banaadir hadda joogta ama dhalinyarada kuwada nooleed mataqaana magaalada Muqdisho oo aan wasaaradu u ahayd meel u furan waxaan la kulmay dhalinyarada qaybahooda kala duwan aqoonyahanada ururada dhalinyarada sidoo kale waxaan dadkan fursada aan u helay ama la kulmay ka mid ah ururada aan la kulmay ilaa laba ururada dadka baahiyaha gaarka qabo ama ururada dadka baahiyaha especially aragala dhamaantood waxaan kala mataqaana fursad siinaa ama kala tashanaa waxay ahayd maadaama wasaaradani dhalinyaradii ciyaaraha ay tahay wasaaradii ayagu ay lahaayeen ay tahay waxyaalaha ay ka rabeen inay mataqaana u qabato xukuumadan dan qaran ama ay jeclaan lahaayeen inay mataqaana codkooda la gaarsiiyo ayaan waxaan ka weydiinaa su'aalo iyo waxaan ka aruurinaa fikrado runtiina waxa waaye labadii toddobaad u dambeysay sidaad ka arki karteen ba bejkeena baraha bulshada waxay doon ku shaacinaynay marka waxaan nood garaynaynaa ammaan aruurinaynaa xogta baahiyaha ay qabaan dhalinyarada ama waxa ay ka rabaan xukuumadan dan qaran insha allah waxaan rajaynaynaa kulay wixii aan ka aruurinana inaan insha allah sida ay tahay u dabaqi doono una fulin doono inta karaankeen hadduu ilaahay raado dadaalkeena ah waqtina waa gelin doonaa inta wasaaradda imaaday talooyinka kugu badan ee kugu soo laalaabtay midda kugu badan ee kugu soo laalaabtay runtii markii la dhaho talooyinka ugu badan igu soo laabto dhalinyarada xaggooda waxa ugu badan dhalinyaradu waa laba categori ama laba qaybood kuwan waa dhalinyarada arrimaha bulshada iyo maxay tole arrimaha dhalinyarada abaabulkooda xas ka shaqeeya kuwan waa dhalinyarada ka ama ka mid tirsan ama ka mid ah bahda sportiska laba marka facts ay ugu soo dhaceysay kuwa dhalinyarada waxay ugu soo dhaceysay wasiir goorma la dhisaa maxay tahay ururka dhalinyarada qaran goorma gudoonka la sameynaa qaabkee loo sameynaa sidee noqonaysaa runtii waxayna ahayd waxyaalaha aan fikradaha ka aruurinaynay labadii toddobaad dhalinyarada aan la kulmaynay su'aalaha weydiinaynay ahayd sidee rabi lahaydeen ama qaabkee aad idinkula muuqataa in loo dhiso waxyaalaha xogta ka aruurinay ahayd kuwa bahda sportska iyaguna hadday ii yimaadaan waxyaalaha igala hadlayaan waxaa ugu muhiimsanaa wasiir qaabkee isbedel ama mataqaana maxaa kaaga qorshaysan xagga federationada waddanka ka dhisan iyo qaabkay u dhisan yihiin marka su-aalaha ugu badan marka qolo walba meesha ayaga baahidooda ah ayay su-aalad iga weydiinayan waa mahadsan tahay ciyaaraha soo halqaaday waa arrin muhiim ah ciyaaraha soomaaliya marka la yihahdo wasiir maxamed nin dhalinyara tahay muran badan hareeya isqabqabsiyaa jira xaqiiqdii kolley maxay tole markii soomaali waxay tiraahdaa nin xil qaad eed qaad marka waxaan aaminsanahay mas-uuliyiinta oo federationska kolley eedahaas iyo cabashooyinkaas tabashooyinkaas aaday noogu soo lalaabteen waxaan rajaynaynaa insha allah anagu hadda maalmihii ugu horreeyay wasaaraddu waxaan joognay waqti yaro bil iyo maalmo yaraan joognay inta ugu badan waxaan ku bixinayaa waqti isbarashadii iyo shaqooyinka hortabinta u leh wasaaradda in la maabgareeyo ama la qorsheeyo arrintaas runtii waxay iila muuqatay aniga inaan siin doono mataqaana tixgelin gooni ah hadduu ilaahay yiraahdo waxay kaloo qorshaha ila tahayna iyaduna baaritaan dhaba inaan samayn doono insha allah waxaana rajaynaynaa anigu maadaama aan ka shaqsi ahay wasiirku inaan samayn doono la tashiyo badan iyo khubaro oo xagga dhanka arrimaha sportiska ah ayagaan fursad u siin doonaa inay mataqaana soo taxliiliyaan kadib markay talabixin kasoo jeediyaanna taladaas anagu sida ugu haboon aan u fulina insha allah waaye waa mahadsan tahay wasiir maxamed oo soo gabagabaynaya dhowaan dhalinyarada waxbarata ee soomaaliyeed tiradoodu maya culuum kala duwana bartaan kuwa siyaasadda barta kuwa dhaqaalaha barta kuwa maamulka iyo maaraynta barta aada u tiro badan yihiin haddana niyadda ay u hayaan in ay siyaasadda soo galaan ama hoggaanka dalka ay qayb ka noqdaan ma weyna oo markii aada su-aalaha weydiisaan waxay ku leeyihiin waxaa yar fursadda la siiyo dhalinyarada dadkii da-da ahaa ayaa isku koobay waxaana hor fadhiyay wasiir maxamed barre
أو حلبانا أو وزيرنا فكرة داس أنت على نسوق السياسة دا يدا هذا مكوجرتي ده كحد يسوق جرتوه ما حتى لو سين لاي رنتي فكرة داس هو كوجرتين يدا وأنا وحان إصلاح ما إسكودي إن عن عرين تسمر أون حركة كجرو أما عن متقانا بونداس أتقول إن عن قطبيو أيضا ما كسو قطبي نسيدو كلانة شالي أنا مركان بنان كجوجي na challenge yada iyo wixii ugu hareereysna oo aan gare kara baahideeda dhalinyarada ayaan waxa rabaa insha Allah inaan ka turjumo waxyaalaha anaga strategics ka ama hortabinta leh ee wasaaradu aan soo gudbisanay insha Allah oo aan ka shaqeyn doonana waxa ugu muhiimsan ee dhalinyaradu in mataqaana ee waxa qodob waxa jira anaga la yiraahdo horumarinta dhalinyarada halabuurka sidoo kale ee ka qayb galintooda doorka siyaasadeed iyo fursadaha caqabadaha jira in loo la yala shaqeeyo een taas marka waxa jira barnaamij dhan oo milestone dhan aan ka diyaarineyno insha Allah oo hadana heer gabagabno marayo dhalinyaradu insha Allah in waqtiyada soo socda ama fursadaha doorashooyinka soo socda inay oo qayb gali doonaan si ka yara fudud sida hadda ama challenge-yada hadda ah marka insha Allah waxaan rajaynayaa anigoo dhalinyaradii ah oo baahidii shalay aan ku taamay ama culayskii igu hor gudbanay og ii sawiran ka soo gudbay inaan insha Allah aan halkaas aan kaga sameyn doono siyaasad kaga duwan wixii aniga aan mataqaana soo maray insha Allah waxaan rajaynayaa dhalinyaradu wax barateyno aadan uga war haya mowduuc dhan aan sameyn doona doodo badan iyo waxaan qaban doonaa shirar badan oo arrinkaas ee dhalinyarada ku aadan sida fursad siinta xagga siyaasanta awooddooda iyo ka qaybgalinta doorka arrimaha doorashooyinka ay ka leeyihiin waana runtii waxaan aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed boqolkiiba 35 maadaama yihiin haddii ayaga jihada sax loo helo la jiheeyo waxaan aaminsanahay dalku inuu jiheysmaayo waana insha Allah waxaan ku rajo weynahay dhalinyaraduna anagoo kaashanayna dadka aqoon yahanada ah awooddooda energy-gooda fursadana inaan ku hagi doono waxaadna fahmi kartaa ka gara kartaa awooddaas inta ay la'egta ama inta ay mataqaana faa'iido leedahay wadamada horumaray waxay ka horumareen si sax ah uga faa'iideysteen tamarta ku jirta dhalinyarada ama energy ku jirta dhalinyarada anaguna xarijeynayna insha Allah ka wasaarad ahaan inaan dalkeena uga faa'iideyno iyo xukuumadeena dan qaran in tamarta dhalinyarada sida saxda uga faa'iideysan aan wadada saxdan ku jiheen aad baad u mahadsantahay wasiir waxaa jira kala qoqob dhalinyarada ah mabda'a lagu kala duwan yahay qabaa'ila loo kala saaraa dhalinyarada si sax ah looguma adeegsado dhalinyarada wax baratay fikradahooda wasiirkii dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa tahay maxaa kaaga qorsheysan dhalinyaradaas sida saxda aan loogu adeegsan kala qoqobka mabda'a qabiilka loo kala saaro iyo runtii dhalinyaradu waa saa sheegtay inta badan dad danley ku adeegsata ama ku shaqeysato annaguna waxaan rabnaa amaan siyaasadda u nimid baa waxay tahay inaanan waxaasi bridgekaas jibino ama aan buundadaas jarno aan abuurno dhanka kale ee positive-ka ah sida saxda aniga aaminsanahay waxa waa dhalinyaradu qabiil ma lahan oo dhalinyaradu waa dadka keliya maxay toole bulshadu kaga caagantana isleeyahay qabiil qabiilkuna kulley waxaa dib noo dhiga waddankeenu ama soddonkii sano u dambeeyey ee aan victim-ka u ahayn u ahaa anaga aan dhibana u ahayn aas ahaan dhalinyarada raggu ku faa'iidayay ama annaga nagu victim gareyna ama nagu dhibaateynayna waxay ahayn raggii fursadoodii iyo waqtigooda waayahoodii soo qaatay markay dhalinyaro ahaayeen laakiin annagu markaan u baahneen inaan fursadeen helnana ayagu nooga dhigay kaar oo annaga qabiil macnaha inaan isticmaalno markaan waxaan aaminsanahay dhalinyaradu inaysan qabiil lahayn inta badan hadda markaa fiiriso magaalada sida ay ku dhisan tahay ama ururada dhalinyarada hadday tahay kuwa mataqaana arrimaha saxaafadda caafimaadka arrimaha bulshada dhan waliba markaa fiiriso dhalinyaradu inta badan qabiil ma ku dhisno mana ku salaysano waana ka gudbeen hadda fershanka hore ee waayadii hore in loo adeegsado arrimo qabiil hadda waxay u gudbayaan dunidan ama aqoonta haddaad markaa fiirisana dhammaan waa dad wada aqoonyahan haddaad fiiriso kuwa amniga ku jiro haddaad fiiriso kuwa saxaafadda hadda ku jiro hadda yacnii shalay dhalinyaradu siday ahaayeen maanta waxaan aaminsanahay inay wax badan isbedel ay ka muuqdaan kana soo kobceen marka way yaraan doontaa maalin maalinta ka dambeyso markii aqoonta hore loogu sii durko
فرصدة قبيل كأن لا استعمال لن يرد ويران يسا أنه إن شاء الله وحان كي يلم دونا فورم يووين إدودو ووين أو حاس أغوعي قلنينو سيدا صح لنا أغجهينين إن شاء الله إنيسا وحسح إهن بعد ما سنتا وحسا هذا القادي أورك لن يرد قرنك أورو رباد جري شقدي السنة قابسة لقوت المامي جري من موقنين وانا حقو كدن بمساء أورو العصوب أو لن يرد قرنك هذا الأساس يوزير een ururka dhalinyarada sida aad ogtahay wuxuu la mid yahay institutionada dawladda oo kale mudaxiladkiisu waa 4-4 sano een sida een ama base-ka ku dhisna oo saxda ah laakiin ma jirin ba guud ahaan een siyaasad qaran oo dhalinyarada Soomaalida hadda markaa wasaaradu waxyaalaha ay gacanta ku hayso oo heer gabagabo oo tahliilka ugu dambeeyay iyo turjumidi aan ku sameeyneyno ayaa waxa maraynaa siyaasada qaranka dhalinyarada dabcan qaybna way ka tahay oo aad u muhiim ah een dhismaha ururka dhalinyarada qaran een ururkaas dhalinyarada qaran insha Allah waxaan u dhisi doonaa dhawaan een si mataqaana transparent leh oo ka turjumaya magaca uu wato dhalinyarada qaran Soomaaliyeed aysan qolo gaar ah ama shakhsiyaad gaar ah lagu daneyn doonin ay noqon doonto urur Soomaali weyn dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan min raas kanbon ilaa raas caseer ay ka soo muuqdaan fursadooduna ay ka qaataan una tartami karaan hoggaanka ugu sareeyso marka waxaan wadnaa siyaasadda ururkaas lagu dhisi lahaa dabcan ururkan marka ururada hore soo shaqeeyay qolaba ma taqaana waxaan isleeyahay waxay la mid ahaayeen xukuumadii naga horeeyay ama dawladii hore meel wax gaarsiinayeen haddana waxaan aaminsanahay qolada fursada insha Allah u heli doonto inay hoggaamiso ururka kuwaas waxaan rajaynaynaa insha Allah inay maxay toolay ka samata bixiyaan meesha hadda uu taagan yahay insha Allah anaga wasaarad ahaana waxaan la garab istaageynaa qaabkii lagu dhisi lahaa oo si transparent ah kadibna waxaan hadana insha Allah aan ayaduna hadana korjeegteen doonaa la xisaabtan inay shaqadii loo igmaday inay si sax u hayaan dhalinyarada in kale waayahay ugu dambeyn wasiir maxamed marka ugu horeysa wuxuu fursad u helay inuu xildhibaan noqdo wasiir noqdo talaabada ku dhiman ee aad rajaynayso maxay tahay ama aad filayso hadda wallahi kulay talaabada aniga haddaan is leeyahay ku dhiman ama rajaynayso wax kale ma ahan kulay maalinba marka aad meel soo gaarto ama stage xarig aad ka soo gudubto qofka bini'aadamku ahami wuu lahaanayaa anagu marka talaabada ama rajada aan leeyahay waxa waaye inaan ka mid noqono mas-uuliyiinta ugu sareysa ee dalka maadaama anagu inta badan la yiraahdo la dhihi jiray dhalinyaradu waa mustaqbalka Britole laakiin ani waxaan aaminsanahay inay taas ahayn dhalinyarada mustaqbalka maanta iyo beriba ay tahay waxaana arintaas ma taqaanaa inay dhalinyaro mustaqbalka maanta iyo beriba ay tahay tan maanta inay tahay waxaan aad uga mahadcelinaynaa wasaaraha xukuumadda dan qaran iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo fursad inuu siiyey ama anigaba ii siiyey inaan hogaamiyo wasaaraddani aan mas-uulna uga noqdo wasaaraddii dhalinyarada qaranka marka waxaan isleeyahay maanta markaan ka gudubno stagekan ee aan diyaarsano meeshii maxay toola uga gudbi lahayn tomorrow hoggaanka dalka ugu sareysay waxaan aaminsanahay wax caqabada naga hor imaan karo ma laha waxaan aaminsanahay inaan mar un lead garan doono insha Allah madaxda beri sida wasaare madaxweyne mise dabcan wallaahi ani waxaan isleeyahay kulley qof waliba wuu jecel yahay qof diidaya maleh mansabka meesha ugu sareysay inuu gaaro laakiin ani sidaan aaminsanahay ama aan jecelahay waxaase horta waxaa aad iigala mataqaanaa mudnaan leh inaan horta waddadii aan ku gaari lahayn inaan iska riyoon keliya waddadii aan ku gaari lahayn inaan hadda ka shaqeeyo maadaama marka hadda eridi koowaad aan fursadeedii soo galay aan taaganahay waa inaan ka shaqeeyaa marka sidii lagu gaari lahaa fursadaha xigo marka aan dhalinyaraduna aan u abuuro space marka insha Allah waa rajaynaynaa anaguna ka hor dhicin ka degdegin insha Allah inaan noqono rajaarada halkii aan noqono madaxweynaha aan noqono wax naga hortaagayna male hal su'aal ugu dambeysan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo oo su'aalihii qaybta ugu horeysay qayb ka mid ah wasiir maxamed xiriir aad u fiican oo extremely aan lama lahayn tiimkii filada joogay madaxweynihii maamul goboleedka lama lahayn nin dhalinyaro ahaa haddii ay sahal jirto raisiga wuxuu ku sheegay inuu nin dhalinyaro oo ganacsada ahaa lacagtiisa saacidday
حقيقي أنا وردة مرة كان حاجة سوء عليه. أنا مرة ما أمسني كل دت كان يقانا أو معني يقانا جردونه سيدا أم كوي مدة. رنتي وحكومة دانية أنا أمسنا هاي ما هين ما العك مش عني أنا كسب بحمل سيد ك صوت واستيوها ملحوينها مش حدا ملحوينها كهو مركز هوله إن وسري استيد كنا نين ما هين وحالها سكوس في سنة ما هين أما باهي لعيت قوة ما هين مركان نين لكن وحوها زعيم محترمة دانية رضو وأركاي فرصة وحكوه جامين كران أما تعلنت هدي كم وقتي نين وأركا إنه فرصة سيو سيدو كلانا أنت بدن وقت جلنا يا أما لا تشيل لا سمينا يا ذاتك كرسي جاس إسكالها أنا مركو عن أمين سنة هاي مدحويني ما تقانا مامل كستيت كجوجي يرير كيجو إسفهم كي إسكو فهمين طلب تاسك فتمين أنت وبدن وزير كوزارة دلنيارة يا راه محمد بره محمود أيها ورئيس كان مركا فرصة وهاي لنا نسألها هورقنا أدبنكو ما تعلم يا وزير هذا ما سيدك هذا كمان تعلينا سيد وعنا ما تعلم أنت أصلا يانكو إكينا يعني قو علي عمر ورئيس دين قادم هذا حسن عبدي أيها كامل هذا إنه هي إنه قو إسكو دوبا نبتقلي